السلام عليكم ورحمة الله. kusoo dhawaada walaalayaal samaka ama Somali Academic iyo walaalkiin Maxamed Xasan. insha Allah taala si waxay casharadii hore noogu socdaa waxaan noo socday Windows 8 training ama casharadii ku saabsan Windows 8ka iyo sida loo isticmaalo sidoo kale qofkii Windows 7 isticmaalaya xataa casharadan wax buu ka faa'iiday iyo waxyaabaha qaarkood iska leeyihiin. insha Allah taala haddana waxaan maanta baranaynaa insha Allah taala sida loo bedelo waxa la yiraahdo notification ama wargelin ama wargeys adiga wax notification area leeyahay ama waxa computerka kaaga soo baxay message kaaga soo baxay qosoo qormay مثلا xagga hoose da fiirisid dhinacaan fariin qaarkood ku soo baxayso fariinahaas oo ku saabsan مثلا computerka cilada jirto ama message lagu soo diray ama Skype ku soo wacay ama waxaas meeshan ka soo baxay dhinacaan si loo bedelaa iyo si loo sameystaa inta insha Allah taala maanta waxaan baranaynaa sidoo kale si wax loo raadiyo search in loo sameeyo oo computerka si wax loo raadiyo qofka Windows 8 isticmaalayo. insha Allah taala marka ugu horreeyay notification aan tagno haddii aan ku noqono start screen wata hore u barano start screen la yiraahdo marka start screen aad tagto siyaabo badan loo tagi karaa notification area. marka hore xagga screen geeska marka tagto waxa ku soo baxayo qaybtana dhinacaan midigta ka soo baxayso xagga setting hadda click ku siiso xagga hoose waxa arkaysaa PC setting ama change PC setting. waxa kale sidoo kale waxa ku tagi karaa markaad computerka sa u joogtid hadda muuska dhinacaas kor dhinaca midigta xagga sare hadda muus geesid ayadana waxa ku soo baxay xagga setting click ku sii PC setting isku mid weeyaan meesha ka jeceshahay meesha kaaga dhow. okay PC setting click ku sii waxaan wada noqdo meeshana ku soo baxayso waxa laga yaabaa Windows 8 ka qaar kala duwan 8 iyo 8.1 in iskala bedelaan laga yaabaa qaarkiin waxa laga notification area inay xagga u fuusho meeshan hadii ka waysid meeshan waxa tagtaa search and apps click si insha Allah taala xaggan waxa laga bedelo notification area xagga u sareysa the show up notification marka ugu horeyso waxa weeyaan marka notification area marabta mise marabtid give isku wad xiri kartaa marka daartiin xirtid xagga hoose saasaad haysaabis daartiin furta saaraysa marka hadda kan xirtid waxa weeyaan waa wada iridii la gali irid notification waa iska xirtaa wax notification ama wax wargelina ama waxay soo bixi karo ma laha hada laakiin hadda furato okay meesha marka waa show up notification area log marka مثلا screen log مثلا markaad computerka wax ka maqnaato screen log computerka oo xiri ma markaas notification area ku tahay markaas oo kale waxa laga yaabaa adoo maqal inuu message ama email ku soo dhacay computerka log way marka imaato inta computerka furin kor shashadu ka tusi you have a message oo qofa ku soo waay ama waxa hada iska xiriir karto hadaan rabay inuu ku soo baado just click ku si oo xirmiya. okay play a sound notification markuu مثلا notification ku soo baxo cod soo saara sidii message ku soo dhacay si mobilada isticmaal message ku soo dhacay ama codkii aad marta ma yadarti okay inshallah taala all this مثلا هي turn on my screen when I get a call مثلا هدي قف كسوع كله on أدهيسا وحلاقي أبغى كمبيوتر قاركود Windows 8 هورا فيرشندي هورا في استعمال إني واحد إيسن أولى هنا لاقي أبغى مركزي كلنا دم مالهن فيرشندي دم Windows 8.1 إيه فيرشندي ذاله لاقي أبغى هذا basic أما home استعمال سينا إن هذا لهين I'm not sure لكن هذا لا الحمد لله عشان أكل quite hours هاي مركز مشغول سنتهاي أما إن لو intergram ربتيد أما إن وحلقوا سمعت stop عشان أكون stop up notification during certain hours of the day ساعة كمية أسك حريصة عشان أكل هذا from 2 مثلا ساعة لقى بالله بس إلا ساعة from 12 to 1 from 12 a.m. from 12 p.m. to 1 p.m. مثلا understand. So all this goes and then receive call during quiet hours مثلا quiet hours أكو جرتا وقتية quiet hours notification أو نكون سو بحينين وإسلا وقتي أسمرتها أنا قفضوك سوعه مثلا كمبيوتر قاركود حالسنا بي سي كول وحليرا أما فري كول أما دات قاركود كمبيوتر إسكوعه أما سكايب أوكله فايبر أوكله during guys ما كول كما أقبليسا مسا أقبليسي هدي عرفتي يس أدهيسا هدي كلام نو أدهيسا إيدك مسوي كرت ماشان وحويان individual one by one مثلا notification area alarm وكله alarm مرتين إنك سوور قليب yes أدهيسا هدي عرفتي alarm إنك سوور دعو no هدي كله مثلا calendar date يوحس no أدهيسا
marka insha Allah taala saas notification area uu shaqeeyaa. qaybta kale aan rabno inaan barano isla PC setting aan soo galaysaa. Mathalan haddii aan hadda noqdo haddaan ku noqdo xagga ay desktopka searching raadin, marka computer wax ka raadinaysid laba wasib waa u raadi kadhaa ama saddex si haddii aan dhaho. xagga markaa tagto geeska computer markaa geyso mouse-ka triangle waxaan kusoo baxay search click ku sii. marka search maxaa rabtaa search from anywhere, search from setting, search from file, search from one page, web page, search for web image or web video. marka search from anywhere haddaan dhahno mathalan hadda haddii aan raadiyo mathalan maxaan raadiyaa desktop nagarat desktop hore kaaga soo bixi waa kan remove desktop, display desktop, remove app and this sub control, all this oo kusoo baxayaan. مثلا haddii aan raadiyo hadda allahumma salli ala Muhammad recycle bin, marka ujeeda xagga recycle bin kugu soo bixi waxa raadisid oo kaga soo baxay. مثلا haddii aan dhaho xaggana doorto from setting control ban, marka control ban iyo wixii ku jiray from only from setting waa wixii kugu jiray. markaas iyo wada kale laga soo baxo aad jirto shortcut oo searching ah oo hadda isku qabatay Windows logo iyo Q, Windows logo iyo Q pop. Windows logo waxa calaamada Windows-ka meesha ku sawiran afar geeska ah iyo Q, marka dhaga search ku soo baxay. marka waxa aad meesha ku qori kartaa soo kale search waxa uu tii kartaa marka xagga tagto marka ku noqdo screen ah hore u soo baranay. marka geeska tagto sidoo kale aydan search xaggaas waa soo bixi. marka haddii aan mathalan search more detail u galno PC setting gal search app and search tag mathalan here ma history mathalan waxbaa raadisay hadda waxaan raadinoo kale waxyaaba qaarkood aan raadin soo desktop ma raadin ma recycle bin aan raadin history waa magto waxaas computer ku save galay. marka ma harta inuu wixii ka tiro ma siinay wixii ku haay mathalan clear history clear ku siinay meeshaan ku soo saara this will clear your local history and some visa or marta clicks si darat clicks si hadii kalena iska isticmaal here use ping to search online. hadda mathalan online isticmaalayso kale marka meeshaan dad marka research web all this marka online isticmaalaysid oo ku raadina mathalan inta xaggan oo kale you search you customize search save search ma harta search waxyaabaha qaarkood oo adult text oo adult image waxa la yiraahdo oo sawirada xun waxaas iga reeb. marka all this how it goes like search soo galaysa xaggaas soo galay search meeshaan modify ku sameeyay. inta badan muu baahnid inaad meeshaan timaado mathalan haddii aan iska xirna kan inta badan muu baahnid meesha search wax kugu filan bas in xagga soo gasho just it's enough here or ama Windows logo iyo Q search ku soo baxay. I hope inaan wax ka faa'iideen insha Allah taala aad u mahadsantihiin daawashada daawateen. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.